waxaana uu xaqiijiyey in ururka jaamacadda carabta lasoo gaarsiiyey heshiis isfahan oo rasmi ah oo jamhuuriyadda ciraaq ay ku caddaysay inuu socdo dadaal ay ku cafinayso kalabar deymaha ay soomaaliya ku leeyihiin ururka jaamacadda carabta ayaa horay uga codsaday dowladaha ururkaasi inay soomaaliya ka cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee dalka soomaaliya soo wajahay tobnaankii sano ee lasoo dhaafay ee ka hor istaagay inay bixiyaan ديمها أي كل يهين ضللت عربت يكوع عالمكا عالمك dhinaca kale agaasimaha waaxda geeska afrika iyo suudan ee ururka jaamacadda carabta ambasador sayid al sabaan ayaa waxa uu wareysiga uu siiyey wakaalada wararka ee miina ku xusay in lagu guulaystay dadaal ay iska kaashanayeen xogayaha guud ee ururka jaamacada carabta axmed abulqeyb iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya sanadkii labada kun lix iyo tobankii si wax looga qabto deymaha ay dalalka dibaddu ku leeyihiin soomaaliya dowlada federaalka ah ee soomaaliya ayaa dhowrkii <muchos> sano ee lasoo dhaafay waxay dadaal xooggan ku bixinaysay sidii dalalka caalamku ay uga cafin lahaayeen deymaha faraha badan ee ay soomaaliya ku leeyihiin maxamed cabdulaahi baxnaaniyo c b a muqdisho